wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaqle Toosiye ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Odayaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada ayaa hadallo ay halka ka soo jeediyeen, waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan waxqabadka iyo horumarka laga wado deegaankaas. oo runtii aad ugu helay wasiirka inay arkaan horta markii ugu horreysa aadmaan ugu hambalaynayaa fahmay inay la jaanqaadaan siyaasadda kala guurka, fahmay taladooda inay maanta ku soo dhawaadaan xaqiiqada. runta aan hambalyeynayaa wasiirka Saleeban Ciise Axmed oo runtii geesinimo leh oo runtii aan firfircooni leh bulshada ugu adeega. markii uu ahaa madaxweyne heesaysa iyo iminka iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliland, ku soo dhawo wasiir adiga iyo waftidaadu magaalada Horfadhi weeye istaraatiijiyad weeyaan. runtii koobii labaatan 1991 ayay dhacay dowladda dhexe Soomaaliya iyo waddanka ka baxday. maantana waxaan joognaa 2017-7-20 sannadood wax adiga ka horreyraada maxaanu idiin qabannaa maahanan arag. intaa kadib wasiir adiga iyo dadka kooxdaada ku soo dhawaada magaalada degmada Horfadhi, waa degmadiinnii, waa laydinka sugayay, in badan baa laydinka sugayay adiga iyo waftidaada wasiirka Saleeban Ciise Axmed Xaqle Toosiye. Dr. Xaqle Toosiye oo hadal halka ka soo jeediyay ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha Soomaaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolka Sool iyo weliba Buuhoodle. waxaanu sheegay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, Soomaalilandna diyaar ay u tahay inay deegaankan iyo guud ahaan deegaanada gobolka Buuhoodle ay horumar iyo weliba adeegyada bulshada ay kor u qaado, taasina loo baahan yahay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi inay soo dhaweeyaan. adina maa Soomaalin dhow hadaal ka dhigo hadaadaasi ceelasha idin dhisaysa. Soomaali arag meelo badan oo ceelasha lasoo dhisay oo soolar lagu xidhay oo hoos inta laga soo bilaeyay ilaa korka qasabo lagu xidhay, ninkii ceel lahaa ee u diyaar garow. sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaqle Toosiye ayaa dhagax dhigay dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka xaafadda Shacabka ee magaalada Laascaanood. waxaan halkan isugu nimid inaan dhagax dhigno MCHkii ama xaruntii caafimaadka ee xaafadda Shacabka oo isna la yidhaahdo Shacabka. MCHkaasi waa MCH shaqeeya oo ay caawiso hay-adda labaad oo Mercy Mersina waa mahad naqaya. xaruntaasi waxay ku jirtay guri kira, waxaa aad farxad noogu ah inaan maanta u dhagax dhigayo xarun ay iyagu yeelanayaan oo aanay kira ka bixin doonin. waxaan u mahad naqayaa ururka Kaalmo oo runtii aad nooga caawiya wax badanna nagala qabtay caafimaadka magaaladan. hore waxay u dhiseen dhismaha kaydka dhiigga ayay hore u dhiseen, waxay hore u dhiseen xafiisyadii cusbitaalka, maantana waxay dhisayaan xaruntan caafimaad. aad iyo aad iyo aad baan ururka ugu mahadnaqayaa, wanaag iyo horumar badan bay qabteen. wasaaradda caafimaadkuna wanaag bay u haysaa. waxaan rajayn doonaa inuu dhaqso u dhammaado, dhaqsona loogu soo guuro. geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaqle Toosiye ayaa awr ka gudoomay shirkadda Albaraka oo ugu deeqday bukaan jiifka isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. madaxda waan u mahadnaqayaa. waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iiso aniga ku hadlay magaca shirkadda Albaraka Construction Company ee fulinaysa dhismahan. wasiirka ku wareejiyo deeq ah awr taagan oo aan ugu talagalay dadka beeshinka ee meesha cusbitaalka. waxaan leenahay wasiirka nagala gudoon awrka. aad baan ugu mahadcelinaya shirkadda Albaraka ugu deeqday awr bukaanka jiifa cusbitaalka Laascaanood. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya boqol waana kaa gudoomay. waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Soomaaliland, Laascaanood.